fariinteeda maanta waxay ku socotaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee maskaxda laga qalday ee la yiri dadkiina isku qarxiya ee la yiri dadkiina dila qofka aqaliga ah waxa uu garan karaa waxa ay falayaan inaysan ahaynin wax islaamnimo ama muslimo meel ka soo gala wiilka Al-Shabaab ka tirsan Soomaaliyeedu waxa la doonayaa in magacaaga dalka lagu qabsado waxa la doonayaa in magacaaga dadkaaga Soomaali lagu dilo waxa la doonayaa in hooyadaada la qaxiyo waxaad ogtihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta ku jirta Al-Shabaab waxaad ogtihiin in dalkii cadaw uu qabsanayo waxa lagu qabsanayaa waa madaxiina dadkii iska ilaa cadawgaana idinkii ayay idinka baqayaan oo la leeyahay haddaad iska ilisaan kuwan dabarka waxaa idinka tooganaya Al-Shabaab in dilayo waxaa isku qirxiya Al-Shabaab malaha meel aad gabaad ka dhigataan dhalinyaradu waxaa loo baahan yahay inaad rumaysataan ood xaqiiqsataan inaad u shaqaynaysaan cadawga kuwa idin madaxda ahay arintaasi way og yihiin dhalinyaradu waxaa la idinka doonayaa inaad dalkiina dadkiina diintiina intaba aad baasaan waxaa weeye dhalinyaray waxa aad falaysaan ee kuwa idin madaxda ah ee amiridina sheegtay ee argagixisada ah ee Al-Shabaab ee cadawga u shaqeeya idin soo farayaan waxaa weeye qof masjid galay oo ilaahay dartii salaad u dukanayo bannaanka ku sugaya marka ku salaada ka soo baxa dila taas oo macnaheedu tahay dadkii in laga cabsi geliyo inaysan cibaadaysan qofka masjidka ilaahay doonaya inuu ku cibaadaysto haddii lagu yiro bannaanka ku soo sug ee marka ka soo baxo salaada ku gaad soo macnaheedu maaha salaad subax iyo aadin salaad duhur iyo aadin salaad casr iyo aadin salaad maghrib iyo aadin salaad cishi iyo aadin ma intaasad garan weysin inaysan ahaynin diin islaam qofkaasna in soo faraya amirkiinaana uu diin islaam wadin waxa weeye waxaan dhihi lahaa dhalinyaray dhalinyaro Soomaaliyeed hooyadina cil ha badinina aabihiina cil ha badinina walaalihiina cil ha badinina shacabka Soomaaliyeed cil ha badinina cadaw waa laga adkaan karaa waa la iska celin karaa dalkana waa laga xoreyn karaa laakiin qaabka aad wadaan waxba laguma qaban karo qaabka aad wadaan waxa weeye in caalamka oo dhan uu dalkeena ku soo duulay uu doonayo inuu qeyraadkiisa bilqaysto kuwa sheegta dowlad waxba gacan kuma hayaan madaxa dowladda kuwa sheegta waa daneystayaal waa dad sixiran waa dad cadawga u nugul waxa weeye dadka cabsi gelinta ka daaya dadka dilka ka daaya waxa weeye wiilka Soomaaliyeedu waxa weeye gabadha Soomaaliyeeday markii lagu yiri baabuur qarax qaad ee hooyooyin iyo caruur iyo abayaal meel ay ka buuxaan ku qarxi oo Soomaali ah maxay macnaheeda madina islaama markii lagu leeyahay arda qalin jibinaysa isku qarxi madina islaama ma waxaad noqotay caasi ma waxaad noqotay qof aan damiir lahayn wiilka Soomaaliyeedu ma waxaad eeganaysaa in dadkii walaalahaaga ahaa gabdhihii ku dhashay ay dadka cadawga ahay gumaystaha intay usoo tahriibaan dalalkooda lagu dhibaateeyo ma waad arkinna waxa Kenya ka dhacaya ma waad arkinna waxa Ethiopia ka dhacaya ma waad arkinna waxa Liibiya ka dhacaya ma waad arkinna Masar inta ku rogmatay wiilka Soomaaliyeedu gabadha Soomaaliyeeday ha u fikirno amaanta fikiriso xaqiiqso kuma ku soo dirayo waxay u shaqeynayaan cadawga ummadda Soomaaliyeed waxaa la doonayaa in magaceen la dilayo waxa tii argagixiso waxaa la doonayaa in qofka Soomaaliga uu adduunka meesha ka maro duqo abaar la noqdo waxaan dhihi lahaa dhalinyaray maanta ka tirsan suul waxa sameynaysaan waxaad ku fikirtaan inaan dalkeena badbaadino oo dal kastaba waxa dhisa ummadiisa waxaana difaaco badbaadiyay dhalinyaradiisa 75% ayaana dhalinyarada Soomaaliyeed maanta shacabka arkaysiin ee lagu faanayo dalkeena maanta aan badbaadino oo yeynaan cadawga sidoo rabo yeelin ninka isqarxi ku dhahayo ee ku dhahayo isqarxi jannad gelaysay ee amirka ku ah isaga ha isqarxiyo ku dhe adiga isqarxi ku dhe adiga afka haduubanin ee adigu wajigaag furayaan ummada la hadal ku dhe waxa weyn nin fulaya oo cadawga u shaqeynay weyn rumaysan iniga xoogaalsan ma lehe waxa maanta aad falaysaan waa wax diinta islaamka lagu la dagaalayo waa wax la doonayo in dadku ay nacaan diinta islaamka oo la diin islaamka wala isku qarxiyaa waa wax la doonayo in mataqaana qofka sujuudda leh xarigiisa dhiggiisa lagu baneesto
من ناحية سنتي فقد أحبني وبن أحبني كان من إفرجني ورسولك صلى الله عليه وسلم رسولك مرنا ما دهين هل سقرحية قفك سقرحية النفتي سهل لقنا ولا يقان نوحي تابال كيس أبال كيس القرآن قال وشيك واجه النبو قفك إسدلع سقا إننا قول إسدلع أيينو لليالي وحقب سكرنا لليالي صوماليتهين يا إذن كفر حيا مركب مالين كستو كوا دليسين أي إذن كأدشين صوماليهين كوا دليسين أي صوماليهين يا إذن كفر حيا مالين كستو مركب تيرك اللي ينتاقو أو ويلك الصومالي دهانك الصومالي يدالك إذن بادل ربي المستقبل كدالك أها لتوقنا يا مالين والبو سو سيدي عدو غربين ماها إن أنك ترير إمركو هربا أي نوص دمينو لليري وحالي ديك الدنيا دكو دكو مسكحة لديك الدنيا dalkeenu waa barwaaqo dalkeenu waa bakro dalkeenu wuxuu u baahan yahay cid waxa ku jira ka soo saarato dalkeenu maanta waa la soo galaya shisheeya soo galaya iyo 72 milyan oo habashiya ayay dalkii soo galayaan nuuc kale iska dhigayaan waxay sheeganayaan in oromo yihiin ayagoo tigare ayagoo amxaara ah meel ka sixir ku duugayaan idinkii toobii waaranay qoryaha idin duugeen qoryahaas waxay ugu dalayeen dalka inay mashruuc ka sameeyaan oo leedahay wiil nimanka argagixisay la dagaalaya waxa way wiil Soomaali geesiin waa loog yahay laakiin nimada niqoonin midka hooyada lagu dilo midka aabaha lagu dilo waxa way dhalinyaray 30 kun oo qof oo aabayaal iyo wax garad lahaa ninkii naga dilay ayaa maanta fil Soomaali jooga gabar weey waxaas idinka nabadeen waxa way magaca lagu dheereeyay Joojiya haddii baa u horseedin hooyada hooyada maanta waa fiican bay haystaa in hooyada ay guri kale marti ku noqoto oo ay ka tuugsato ha qasbin heebada maanta calada Soomaalnimada ee ah yuu yahay qofkan waa Soomaali heebadaas maanta ilaali qaraxa Jooji masaajidka aad dadka ku dilayso ku qaraxayso Jooji waxa uu tuuga ku sheegay Jooji waxa weey hadoo mobile lagu siinay mobile waa helaysa hadiis waxbarasho u baahan waxbarasho waa helaysa wax walba weynu gaarina dhalinyaradii maanta lagu qabtay Puntland waan ogaa kuwii lagu qabtay Galmudug waan ogaa waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan qaangaar ahayn oo maskaxda laga qaldi waxa way wiilka Soomaaliyeedow waxa u dhimanaysa han noqoto hadaa dhimanaysid waxa u dhimanaysid maanta qaangaarta weey han noqoto difaaca dalkaaga waxa la jihad caalami ma jirto ilaahay mooye Soomaali id jacel مجد مسلم يقال عد نحرس نوفش مالي مسلم يقال عد أنا نحرس نوفش صومال دان مالي إله أمبان الجعل إله أمبان الجعل ضد كذا أركيسين دولة ها أركيسين ضد كذا صو عرية وحي الدنيا واحد ضد كذا يالا ده اللي هرده وحلا ولكن هدلنا وحلا هاي ضد دين سلام كان عيسيننا إن لا عباد يستو ضد كذا كورس تاجننا ضد كان اللي مساجد كدلا جوجية مساجد تيسين جوجية ورد اللي يروي ما أنت تضل كان إذن كإسكالة مستقبل كدل كاتهين إن أجنبي أو دروغ استأجري أو صاعر أنتو كو حرت إمامت أو جاجوسة يوسف كهول جلين يوسف كدين هو يا أبها دل أدوغونا دادك إسكي إلا هي عدوغة ومدى صوم ماريات عبسي إكاها قبان درتيت إيس عدوغ سوكو ديبين أو سياسة داد ودام وحكي بدلا oo gafuurka la duubanayo Joojiya oo kuba xumo oo sheeganaayo jihadiyiinta ka yimid dalkooda ka soo xararay ee ku noolaan waayay waxay idin sheegayaan dhagta qiyaalo siin kuwaas ka ciribtira dalkiina ka saara kuwaas ay jihad u baahan qadiyada ku saabsan dad aan Soomaali ahayn oo doonaya dalkeena inay ugu meestaan walaa saka soo noqonaya laakiin qofka Soomaaliga hadiraysiin bi fadlaka way tuugna Joojiya waa walina Soomaalnimo Soomaaliya Soomaali bale qof Soomaaliya macna laan ha ku dilnina in yar baynu nahay inaga in yar ah dalkeena waa dahan yahay waa barwaaqo naga badan waxaan ugu dhacday hoggaan xumo waxaan dilo siyaasi tuuga arurteen maanta adduunka ay ku South Africa lagu qalnaya Libya lagu qalnaya meel kastay bay lahayeen ayagoo wareeray oo sharci la'aana aya Yurub iyo North America ka fureegayaan wiil Soomaaliyeed baa inta Mareykanka baxay ayuu badda Canada oo isku dayay inuu geeska geeska u dabaasho
انتو بدا مريكن قري انو بد ساسكو امينو او لغبد بادي قبل هني حبسيده كو دخدايا ور ما احمد ما انت نغا دافا ما انت وحا لا هليا نيمانكا شبابك لبخاي اي ويل سوماليات كوبا غفورك دوبن اي اجنبي لا ما هليا توغد عدل كاي كسو دوله وحليا جهاد مجران وحليا جهاد دغال دخيا العراق افغانستان مجرتي ركله انغا سومالينا مشروع على سوقاته اي دلكين لو بيورا ور هوي ما انت كجوغا ور هوي هوي سوماليات ويلكاغا اوشيك war hooy aba soomaalida wiilkaada u sheeg ilaahay mar qaatin magatiin war ilaahay mar qaatin magatiin war soomaaliye maanta ay maatan arurtiina wacyi geliyo ka soo saaraa